حقوقه هو فافنتا حسبي معارض كاه ودني مجاهد عبد الرحمن يوسف دعالي بابي ايا مركل كاه لي قرشي اي دولده تركي وكو دونيسو ان اسكو سو فريسيسو اوري دقميديه دا سومالان اي سوماليا كواسي ولا فيلايو ان هلكاس كسيان بقادان ولا هادلدي هوره هكدكا او غلاي وحانا وعرب كو ادكيه ان اي كا حسبي اهان اي سي ادق او غديغيان ان لغا قيب غلو اسلام رهانتان او فرتو كو فيقي ان قرشهن يو يحي مد مدح دقميد كا سومالان اي حكومه دسينا يبا اي سلوغيهن كون دونيان سيدي لوغا قيب غلي لها ودا هادلداسي مجاهد بابا يوسف دعالي ايا هادلكان كشيغي مرو مانتا قار كميدا ورباهينتا او غو ورناي مغالدا هرغيسا وحانا او يري اسغو ارماس كهدلايا اتالتي ياسين داوني بري سيدي حدي مي لبدي كوني افري تومكي با كونتون اودي انت خا لغي سو دجي اير بورك كودل تشكتشي اير لوغو تخاي او سيريدو كورتيغين ايا مدحتويد انت لكاني سلطان خير اي اودياشي دقن كانا لو ياري تبدنا sida marka ruwaayada la dhigay inta ruwaayada dhabahan loo dhigin proofada loo daawado kale ayaa kulanka Istanbul sidoo u dhacayo ayaa la doonayay in madaxtooyada inaga leenooga dhigo proofada iyo dhacaysa shalay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu qoray inaanu turki qoranimada Soomaaliland burburin karin inaanu dowlad Soomaaliland ku jirin waxaan kaas jiraaydka iyo warbaahinta waxa ku hadlaa muwaadiniinta iyo xisaabta mucaaridka ayaa ku hadasha dawladdu kuma hadasho jaraa'idka iyo kamaroonka iyo waxaas dawladdu xiriir diblomaasiyadeed bay leedahay waa dawladdu dabeedna iyada leena ixtiraafsanayn dawladdeena ay raagta daran ay hargeysa fadhida wax ka awood badan hadana haday turkiga tiraahdo arimaha ay soo fargelinayeen iyo inay ino sheegi soo fargelin maayo laakiin tii 2012kii February markuu Axmed tagay London madaxweynuhu iyagaa la aanbaday oo 28kii June 2014kii duuyay Abu Dhabi la tagay waa tan hadalkeedu naga hadlayay xeer baa yaala labada gol ay baaskareeyeen midna waa 2003kii midna waa 2011kii labadii xeerba waa kuwaas cid alleyada cidii u tagtaa nimanka reer Soomaaliya walaa dowlad walaa NGO walaa caaqil walaa suugaan yahan walaa fanaan khiyaamo qaran intaa kumay koobnayn gaariga qaada markabka qaada dayuuradda qaada waa waras baa qoran labada gola saxay 2012kii ayaa la dabciyay qodob baa laga saaray waxa la yiri danta ummadu halkii ay gasho iyo wixii wada hadalay waxa gelayaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo looga jeedo in xukuumadda Soomaaliland ka qayb gasho shir kasta oo loo arko in dani ugu jirta Soomaaliland kana hor imanayn jiritaanka madaxbanaanida qaranimada Soomaaliland cid kaloo tigi kartaa ma jirto warqadan kale waxaa ku taala madax dhaqameedka injooyada ciddaas oo dhan ma tigi karayso marnayna waraa cadaalkan noo soo joogsanaya oo oranaya dowladda Turkigu meel bay kaga dhacday Soomaaliya meel bay qaranimada kaga dhacday marna xiriir aan kan soo joogsanayo inay sandulle afgoos baan ku tagaynaayo Faisal iyo Erre iyo inta xisbiyada xukuntaana way ugu daba faylaysa Cabdi Idan baa deelay lahayo dad wararac baan loo jiray waxa ku jiray waxay dameerta hooyada dabada uga nuugtaa dabaciye isku halayn ma danbaa bidhe garo waxa weeye dawladda Soomaaliland iyada la aanbatay ixtiraafkii qadiyadii Soomaaliland iyada Turkiga la tagtay hadii dhuxdhuxi jirto iyada wada iyadaas salaadiinta qaarkood iyo cuqaasha iyadaa diranaysa waa arrin ay isloogiin muxuu oranayaa inuu waran cadde go'aankana yaala waa khiyaamo qaran qofkii ku kacaabaa taalla waa tana way qoran tahay baarlamaanka baaskareeyay madaxweynihii baa ka maarin waayay in baarlamaanku u fasaxo sidee buu inuu waran caddeyntu makrofoon soo qaateen oo ugu yidhaahdeen waxaan u digaynaa siduu ugu digaa haddii la ixtiraam waa xeerarka dalka u yaala isaguna ma ahaanayo wasiir sharciyad kale oo soconaysaana ma jirto waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo inta uu adeegtay hoos joogta ee dantu baday ee aan wax qalada sheegi karin saameeshooda xajistaan waxaa loo leenay shuruucda dalka hal ixtiraamo